dhibaato wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Roble oo xilalka ka qaaday wasiiradii u dhowaa madaxweyne Farmaajo, iyo madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu qorsheynayo xilka qaadista ra-iisul wasaare Roble, iyo qoraalada isburinaya ee kasoo baxay daqiiqadihii ugu dambeeyey fila Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale maxaad ka ogtahay saddexda ciidan ee ka kooban tahay hay-adda NISA iyo dhinac ay kala taageersan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kadib markii saacado ka hor ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu wareegto u soo saaray xafiiskiisa, uu xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ugu magacaabay wasiirka amniga ee gudaha, ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey wasiirkii amniga gudaha Xasan Xuntube Jimcaale ee xilka uu ka qaaday shaqadii uu ka qabtay intii xilka uu hayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wuxuu sheegay isagoo tixgelinaya baahiyaha dardargelinta hawsha amniga dalka, tayeynta hay-adaha amniga, iyo howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda federaalka ah, waxa uu mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur u magacaabay wasiirka amniga gudaha, isagoo intaa ku daray ra-iisul wasaaraha isagoo uga mahad celinaya wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Xasan Xuntube Jimcaale shaqadii wanaagsanayd ee uu qabtay muddadii uu xilka hayay. Wasiirkani xilka laga qaaday ee Xuntube ayaa la sheegay in saaxiib dhow u lahaa madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wasiirka cusub ee la magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku jiray xubnaha mucaaradka ah. Tallaabada uu qaaday Roble ayaa qayb ka ah qorshaha uu ku xaqiijinayo in awooddiisa uu ku xoojisto oo meesha uga saaro shaqsiyaadka la safan madaxweyne Farmaajo. Waxa yar kadibna qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu diiday xilka qaadida ee ra-iisul wasaaraha uu sameeyey. Qoraalka ka soo baxay madaxweynaha ayaa lagu yidhi xilka qaadida wasiirka amniga gudaha Xasan Xuntube kuma iman sifo sharci ah, sidaa darteed dhaqan gal maahan. Qoraalka ayaa intaa ku daray xilka qaadista iyo magacaabista xubnaha golaha wasiirada maahan dhaqangal ilaa ay ku timaado hanaan waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Qoraalka ka soo baxay madaxweynaha ayaa lagu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inaysan dhaqangal ahayn xilka qaadid kasta oo lagu sameeyo xubna ka tirsan golaha wasiirada. Madaxweynaha oo cuskanaya qodobka 90-aad xarafkiisa ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka oo dhigaya in awoodda madaxweynaha ay ka mid tahay xilka qaadida wasiirada iyo wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada, marka uu soo jeediyo wasiirka koowaad ee ra-iisul wasaaraha. Sidaa darteed xilka qaadida wasiirka amniga gudaha Xasan Xuntube ayaan ku iman sifo sharci ah, madaxweynaha ayaa ku celiyey qoraal hore oo uu ku sheegay in shaqada laga doonayo xukuumadda ay ahayd inay dhammaystirto doorashooyinka golaha baarlamaanka ee ka bilowday dalka, lana sugayo sii joogteynta howlaha muhiimka ah ee horyaalla. Wararka madaxa bannaan ee ku taray kuteenta ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu qorsheynayo in xilka uu ka qaado ra-iisul wasaaraha, inkastoo aan loogeyn sida ay ku suurtagelayso. Qaabka keliya ee uu mari karo madaxweynaha ayaa ah inuu isugu yeedho golaha baarlamaanka waqtigooda dhammaaday. Waxaa macquul ah inay dhici karto in baarlamaanku ay yeeshaan kulan degdeg ah, kaas oo ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan, islamarkaana ay u daliishan karaan in ra-iisul wasaaruhu uu awooddii dalka u faramaroojinayo. Maadaama horey madaxweynuhu saameyn ugu lahaa baarlamaanka, hase ahaatee tan iyo markii uu xilka ku wareejiyey, awoodda ra-iisul wasaaraha ay isbedeshay arrintu, iyadoo kaliftay in shaqsiyaad badan oo la safnaa madaxweynaha ay u leexdaan dhanka ra-iisul wasaaraha. Waxaa ka mid ah qaar ka mid ah xubnaha wasiirada ee safka hore uga jiray 4 sano ee lasoo dhaafay taageerada madaxweynaha, oo ay ka mid ahayd Khadiijo Maxamed Diiriye oo muuqata in si aad ah ay ugu ololeynayso siyaasadda xilligan u qaadayo ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, iyadoo dadka qaar ay ku wareersan yihiin awoodda NISA iyo macluumaadkeeda, sida caadiga ah dal kasta oo dunida ah wuxuu leeyahay hay-ad qarsoodi ah, waxayna uga dhigan tahay Soomaaliya waaxda sirdoonka u qaabilsan dalka, waxaana badanaa loo yaqaanaa inay fuliyaan adeegyada qarsoodiga ah iyo sirdoonka iyo howlgallada qarsoon. Ujeeddada ugu weynna ay tahay in laga leeyahay xog ururinta iyo ilaalinta danaha qaranka.
وحانا هيدا سردونكو اهل بلو ايهين ان دالك ايكاد دفاعان خطرها قود اي وشاه ايوه امنيقا دالك سيكستابا هيدا نوسوغدا اي سردونكا قرانك سوماليا اي نيسا ايا كوريسان سدح قوتو او كالدوان سدح داني قوتو ايا لشيغيا اني لكالا صفتين مدحوينا اي ريزول زارها سيكستابا هيدا نوسوغدا اي سردونكا قرانك اي نيسا ايا كوريسان سدح انوغ او عيدا امنيقا او سردونكا او كلا دوفان او كاترسنا فهد ياسين عيدان كوران يو غاشان وحانا لغو رميا ان عيدمدا وران اي لسفتين ريزو زراها هالك عيدمدا دوفان يو غاشان اي لسفينيهين لنكن بدحوينها كارهان عيدان كدوفان وحي حري دولاليهين اقاسمها حلك لغاقادي اي فهد ياسين او لغو تريو انسوغو هالبولو ويهي انو رسي وحانا عيدمدا دوفان ee qayb ka yihiin inta badan ciidamada lagu arko fagaarayaasha ee amniga 4 sano ee la soo dhaafay hay'adda niisa ee Soomaaliya ayaa bilowgii waxay ahaayeen ciidan hoostaga booliska kadib 7-meedadii ayaa laga dhigay ciidan loo soo gaabiyo NSS kadibna 2011 ilaa 2013 ayaa laga bedelay magacaasi waxaana loo bixiyay hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka saraakiisha hore uga soo suqeeyay niisa waxay ku sababayeen sababta loo bedelay magaca hore inay ahayd in la ilaaliyo sumcada ciidamada iyo inaysan ku dhex qaldamin magacyo kale oo weeg oo ka jiray Soomaaliya hay'adda nabad sugidda oo hoos tagta wasaaradda amniga gaar ahaan waaxda fulinta ayaa waaxdaasna waxay hoos tagtaa golaha wasiirada sida ay ka soo xigteen tasuurka qaar ka mid ah khubarada niisa ayaa la sheegay inaysan ku dhisnayn sharci baarlamaan waxana hay'addii hore ANSS ay hore ugu dhisnay dikreeto madaxweyne gaar ahaan madaxweynaha militariga Maxamed Siyaad Bare tan dambana ma jiro sharci baarlamaan oo ay ku dhisan tahay hay'adda niisa ayaa ka kooban waax sirdoona iyo waax hubaysan oo howlgalada fuliya hay'addu waxay leedahay qaybta ciidanka qarsoon iyo qaybta gaadiidka hubaysan hay'adda niisa oo la aaminsan yahay in wax badan ay ka qabato arrimaha amniga haddana si gaar ah waxaa lagu eedeeyaa in shakhsiyaadka xilka haya ay si gaar ah ugu adeegto siyaasadeeda sidoo kalena waxaa jiray ciidamo yar oo loo soo gaabiyo PS oo Mareykanka u sameeyay oo iyadana la sheegay inay sabab ka tahay in la beddelo magaca si aysan isugu ekaan.